salaadintu deesigaar ay u tilmaamanta hay'ad xaraqbeed kalebe qolaha salaadin qolaha siyaasiinta ay duceysan oo duca gaar qolaha salaadinta annu duceysan maanta suldaanka guud ee beelaha dega gobolada Togdheer Saaxil Marodajeex iyo Gabiley suldaan Xasan suldaan Cabdillaahi suldaan Cabdiraxmaan suldaan Diriye ayaa magaalada Hargeysa munaasabada harimo sharafeed ee ugu sameeyay suldaanka guud ee beelaha dega gobolada Togdheer Marodajeex iyo Hawd سلطان عبد الرحمن سلطان عمر سلطان محمد سلطان فرح مناسبه دان هاري مشرفيت كا كو قبسونتي هوتيل منصور مغالده هرغيسا وها كاسو قيب غلاي مدح دقميد كا كلا دوون اي سومالي لان السياسيين اي سيدو كلا خلدبانا كاترسن غولياشا وكيلدا اي سيدو كلا غولها غورتيدا سومالي لان مدشاني مانتا وها لبا بوقورتويا اس عسوماي سلطان كا غودا سويرا ول oo ka soo jeeda boqortooyo facweyn iyo suldaanka beesha arab oo ka soo jeeda boqortooyo facweyn inteena kale ee marti sharaf tahay madasha fadhidaana cid waliba oo madasha ku sugan inay way mahadsan tahay halkan maanta waxay ugu duceynaynaa suldaanka insha Allah bismillaahi kariim cid kasto oo ka soo qayb gashay oo way mahadsan tahay suldaan Cabdiraxmaan suldaanka guud waxaan ugu mahadnaqaynaa marka ugu horeysa sidoo u casumay ee sharafta iyo karaamada leh oo ugu marti qaaday suldaan Cabdiraxmaan oo anagana qiimo weyn noo leh suldaanka guud ka soo wuxuu ahaa suldaan aanu aabihi wada shaqeynay oo awowgii kulli baanagu aanu wada shaqeynay suldaan Maxamed aanu wada shaqeynay waxaan garanayaa chaananka Ibraahim dhego weynaa fadhiyaa iyadoo saddex qura oo salaadiinta ah ay joogaan waqtigii aanu dibadda joognay oo Suldaan Maxamed iyo Suldaan Rashid ay saddex qura iyo Suldaan Saxardiid ay saddexda qura ahaayeen kulli waxaan ka xusuusnaa ragii waqtigaa joogay dhego weynaan ka xusuusnahay marka wuxuu ahaa suldaanka guud ee noo shaqeynayay isagoo suldaan Saxardiid saddexdiiba waa mootay in Ilaahay naxariista jannaha siiyo xaqiiq gaar ah baan ugu leeyahay inaan soo dhaweyno suldaan Xasan suldaan Cabdillaahi suldaan Cabdillaahi suldaan Diriye waxaanu si cad u wada fahamsan cid uu marti qaaday oo dhigiisa ah hadda yaraade xaq iyo waajibaadna uu ku lahaayo aabihii iyo awoogiiba wax laga yaabay inuu la soo shaqeeyo markaa suldaan Cabdiraxmaan suldaan Cumar suldaan Maxamed suldaan Faarax waxaan leeyahay soo dhawow sharafaad naga mudantay karaamaad naga mudan tahay adigii cidda ku casuumtayba suldaan Sabaystan waxaan ku odhanayaa war subeer oo kaliya maahee dhammaan way nagu matalaa ogaada doorka inuu qaataana waa munaasib aad iyo aad bay munaasib u tahay waxaan ugu muhiimsan inaynu ducayno farxad weyn bay noqotay munaasabadan qiimaha leh ee qada sharafta ah ee lagu maamuusay maanta suldaanka guud ee beesha arab ee ugu maamuusay suldaanka guud ee beesha suweer awal runtii farxad weyn bay noqotay inaanu ka soo qayb galno suldaanka waan hambalyeynayaa waxa weeyaan suldaanka suweer awal markii labaad ma ahaa uu macsuumo amba uu suldaanka guud aanu xusuumo maaha markii koobaad maaha waxa weeyaan maxsuumada hore ka horeeyay waxa weeyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa martii qaadka wanaagsan markii koobaad iyo markii labaad midna aan ahayn ee muddada ah aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaanu nahay anaguna salaadinta beesha arab waxaan leeyahay ducada dhammaantood waa ducaynaynaa ilaahay waxa nooga baryaynaa caafimaad iyo cimri iyo hoggaami wanaagsan aniga kulli aabihii iyo awoogii suldaan maxamed ayaanu in badan soo wada shaqaynay suldaan maxamedna raggii salaadiintii halganka ugu horreeyey sidii halkan la idinka sheegay suldaan Saxardiid iyo suldaan maxamed iyo suldaankii reer daahirka suldaan Rooble saddexdii suldaan ee ugu horreeyey ee yimaada ayay ahaayeen halginka wax badan ayuu ka qabtay ilaa iyo maanta ugu dambeysay
hubka dhigistii Sultan Maxamed isaga ugu soo horreeyay waddankan gudaha iyo dibadda wax badan buu ka qabtay Sultan Cumarna injineer buu ahaa wasaaradda macdantana ka shaqeyn jiray intii dambena Sultaannimo ku shaqeynayay waxaan leeyahay ilaahay waddadoodii ha ku mariyo waa hadhi mashrafeed waalidnimo Sultan Xasan Sultan Cabdillaahi Sultan Cabdiraxmaan oo ka soo jeeda sandaladaheennii faca weynaa waxaa kaloo nasiib u yeeshay inuu maanta isagu sandaladihii ula gireedhka ahaa ninka qura ee shaqaynaya ee sii dhaqdhaqaaqaya raggii waalidiinta ahaa ee maartay sandaladaynu hayay abtirsiimada leh inuu isagu ka joogo wax waa dhinteen wixii dhintay allahu naxariisto waxna waa xanuunsanayaan Sultan Xasan xil weyn buu isa saaray markii raggii garabkiisa taagnaa wax xanuunsanaya iyo wax gaabiya iyo wax dhintay noqdeen xilkaa uu isa saaray waxay noqotay inuu dadka ururiyo inuu maaragtay dhiirigelin sameeyo munaasabadan uu maanta u sameeyey Sultan Cabdiraxmaan Sultan Cumarna xilkaa uu isa saaray unbay ka mid tahay waxaanu leenahay suudaad waa ku mahadsan tahay dadaal intaa ka badan insha allahu inaad sii samaysana waa kaa rajaynaynaa waxaan leeyahay Sultan Xasan wuxuu muujiyey mas-uuliyaddii ka saarnayd Somaliland ama madax dhaqmeedka Somalilandba wuxuu muujiyey saaxiibnimadii ilaahu naxariistay Sultan Cumar ay saaxiibka ahaayeen ayuu muujiyey inuu maanta suldaankii ka dhaxlay aabihii inuu gacanta hayo uu ku dhiirigeliyo uu waqti walba hadi mashrafeedka uu sameeyo uu gacantana hayo taasina waxa weeye qof walba dee uu dhimanaya waa la kala horeynayaa laakiin waxa fiican labada saaxiibka markuu maanta ma qof madax dhaqameed ama suldaan ay tiis u timaado in salaadiinta kaloo dhani ay gacanta qabtaan ilmihii ka dhaxlay sandanada Sultan Xasan oo Sultaanka guud ee beesha Soomaar awal oo casuumaddan iyo casuumaddii kale ka horreysay Sultaanka maalintii hore la caleema saaray casuumaddii koobaad lahaa maantana casuumaddii arooskiisa iyo ducadii casuumadda nabi nagu casuumay waynu mahad celinaynaa ilaahay khayr iyo bashfasadiyo Sultaanka Sultan Cabdiraxmaan Sultan Cumar isagana waa u ducaynaynaa labada axil baa allaha ku asturo isaga ilaahay qaniye Sultaanka guud beelweynta awoowayaasha abka ah labadaba waa salaamayaa iyagaa maanta martiqaadka isu sameeyey waan ku ogaa Sultan Xasan geesinimada inuu mar labaad iyo mar saddexaadna Sultaanka abtiga ay ku celiyo waan doonayaa oo weliba marna berbere ka dhigo marna gebilay ka dhigo waayo labada Sultaan ay kasoo jeedaa way isaga dhowaay salaadiinta kale duco un baa taala maanta halkan labadoodaba waxaan leeyahay Xasanna halkii aad ka soo saartay ilaahay wax khayr qabaha kuugu bedelo Sultaanka kale sidaad u casuuteen waa kaaga mahadnaqayaa aniga farxad gaar ah ay tahay martiqaadka waxa sameeyay Sultan Xasan oo awoogeya waxaanu martiqaaday Sultan Cabdiraxmaan oo isna abtigeya marka aniga way ahaato dee labadaydii waalid iyo labadaydii Sultaan yaa ismarti qaaday wax kale oran baa waxaan leeyahay uun maadaama halkan ducayeelkii isugu yimi oo salaadiintu dee si gaar ah u tilmaaman tahay ibn xaraqabeedka kalaba ee qoladaha siyaasiyiintana u ducaysaan oo duco gaara qolada salaadiinta ah anoo ducaysaan maanta anigana duco gaara labadiinaba reerka iyo caruurta ay u ducaysaan madax dhaqameedka jamhuuriyadda Soomaaliland hadday yihiin salaadiin boqorro garaado jiif caaqilo cuqaal
أقويان مجاهدين حلبانو قف كستاتيت الكيسة أيامك سلامية وعليهاي شرف ويبينوتهاي فرحد ويبينوتهاي إلهي مهدي بينوتهاي نبعوك إلهي بكميتهاي ما تهارم شرفيتك سود وين تأه إيه أه إلا نقعم فرق سود وينو سو قرية نقشضة دكتور سلطان عبد الرحمن سلطان عمر سلطان محمد سلطان فارح وسلادين تاني ووينيدة أو أين والد نون هاي ولا لنا هاي إلى ما تعلم كسود وينو فرحد ويبينوت هاي هل كامر كسب حين يدو بلوين تي عرب قلبي لي سو عرب شيخ سعى قلبي لي يان فرحد كويني ما شرتو آدي آد بلوغو فرحنا إلى ما انتين إن إلهي سبحانه وتعالى محله سكوكين كيني مدشان بلان قوبتان قروح ذبضان إلهي ومركزتا محله انتاك بعدي وحان أمهان نقيا سلطان حسن ووالد يو تصالي يو أهل نمبا مرتقاتك قروح ذبضان وسميي وحلي سلطان جزاك الله خير وحلي سلطان جزاك الله خير الجزاء إلهينا سبحانه وتعالى وحن قبري يا إن عمرك يا عافيماتك بو بركيو وحن كلو سيدو السلطان عبد الرحمن بينو شيغي رق بدن وودن كتيرر يو تلا يو تصالب او اهو انغا حنوسنيا إلهي دمانتود وحن قبري يا سلطان محمد كوتيرو سلطان عبد الله كوتيرو سلطان بر كوتيرو دمانتود إلهي سبحانه وتعالى وحن قبري نو عافيمات سيو انغا ندنبيغينا دافو تنبغى والدينتنا دافو كو دريقه حقا كتوسن الله ينغا يلو كو دريقه حقا كتوسن الله ينغا يلو حنوندن يي ديباتوين كجرا الله ينغا دول قادو امدا يي دلكا الهي نو بركهيو خلافك الهي دخدين حكا سارو خلافك الهي دخدين حكا سارو كو ايسوغل الهي ينغا يلو كو ايسوغل الهي ينغا يلو كو سوقب سوما الله ينغا يلو كو سوقب سوما الله ينغا يلو امنيغي امانكا الله ينو الىاليو امنيغي امانكا الله ينو الىاليو حمزه حيد وركل الآن تافك الصومالية CBA TV هرقيسة. واو أسبوع كيسو في عيسى حبيبي. ما تكيش سما. ما شاء الله. صح ما عاد كوش بسيط. واحد كوش بتحيل مفرم. طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنية توم بات كوش بنكرتها لبات توم بات كوش بنكرتها.